sheekeeyti waxba ha u qarin ka gaarsi carab lo'aad caws looma tilmaamo waa kow carmalna guur looma tilmaamo waa laba saaxiibayaal culimana hilib looma tilmaamo casrigii meeshuu ku dambeeyana cidna loo tilmaami maayo ani intii kuu heli kara intaan waa qabso hagrasho ma leh maxaa kaloo naga sugaysan shaqadii qaranka khadka taleefanka isu bedeshay si fiican u maqla wargafuur iyo harweshow laifkii baan galayay galabtay u darnaydahay goynina jaalle waynagii wax gorfayno gurigaan ku shaqayno taladeennii ku goyneeye hey waa dhacay xugmooge xaajo waa dilaa war xabiib sheekeeti warwaake anigu codkiinna ma kala aqaaniye sawiradiinnii un baan garan jiray farabuure yahow gaagaaban war adaa fara dhuubane waxbaa kaa firdhayee fursad baannu ku siinayee maxaa kaa fanfaniinay sheekeeti waxaagu shaqo maahan shan bilood baa laydin sugayee ma sheekadaana la timaadeen warma ku tuura ah noogu riix maxaa kaloo meesha yaal shacabkana u sheeg covid national antim waa diyaar gurigaaga joog ama goonida gabgiin waan idin jecle gidigiin baa waan idin jecle galabta se haddaynaan ismaqal guuldarro xuni waay iimaan allow naga qabo adduunkii cudur baa soo galaye niyow gacantaada mayr walaalay adiguna mayr ku qufac meel kula gudboon hindhisada jeebkaaga geli gurigaaga jooga ma goonida hey waa xaqiiqa gurigaaga jooga ma goonida dareemada gooshayiyo ha gelin basaskaa camiran galabtaan run kula hadalnaye gurigaaga joog ama goonida ha galaafan dadkee gurigaaga joog ama goonida soomaali wax maqal hey haddii lagu soo galo waa garee rabbi kuu qadaro meel laysma gamaamadee goobaha caafimaadka waco intaada isgeen la hadal ku dhaqan tilmaamaha gudboon sheekeeti diktoor baa tahay weligaa caawaa shaqo qaran qabatay war weligay horu socod baan ahaaye maxaa quurtaan haye xabiib sheekeeti beenta iska dhaaf adigu gadaal baa u socotaaye war baabuur aydnaan bareegiisa qaban aqoon birihiisa lama riix riixe nagu kala wada meesha noo kala dhammaatay jaa'ifadiinna ma qaadi kare sheekeeti faradhaqdaa ka bax shaqo qaran baa inay sugaysee soo fur bajkeenna facebooka boobsiis war waa ka baxsateena horaa loo soconayaa horta wax ii sheega bal sheekeeti shaqo qaran baa bilow noo ah waxba laguu sheegi maye ka beddel magaca oo waxaad ku qortaa gurigaaga joog ama goonida shacabkeenna waa u danaynayna annagu waa un xasuusin gurigaaga joog ama goonida ha waka cer sheekeeti oo faransiis ku sheeg gafuur dibiyow af soomaaligu ha ku soo gaaro waa gar ha ku giisin ha ku gabyin oo ha ku geeraarinna waa gardarro inuu kugu gumoobaana waa galabsigeed maxaa igala dana faransiis aniga ama diid ama yeel ware ah bururuq iyo bararakh anigu ma aqaane afka gacanta ka saar naagtan shaqaalahaayo hoosta kuugu jirta na jenebuba barle en français laissez moi tranquille discute harwesh e gafur dibi maana ciradaas ciyaara iga soo baxday qor adaa cirro sheegtaye saddex saddex bay ka tagtaa roobku rays buu ka tagaa ragu ra'yi buu ka tagaa raalliyaha weena raas bay ka tagtaa middaasaan been ahayn noo sheeg iroolow adigu waxaa ka tegaysid intaasaan kula soo shaqaynanaye maxaa ka tagtay bal noo sheeg nin weyn baa taayo gar iyo gafuur bale wari ah hey waa idinku daminayaa aniga haddaa isku daydaan inaan ii cuntaan sida loodu calalada u ruugto sheekeeti kitaabkeennii booraysto aan beri hore ka dhaqaaqnaan beelashiisii furno baadi baan ku sugnayn adna maadan badbaadin war haye kaa yeeli mayna taas
وربحر كاس كلي أنا كتيرنو عندنا ما يسبت بعدينه. وران خير كفافينو. دواي هاي حضان بلعبينا وإيس زوجرنا يا مانتا إذن شرايسن مايو. شكتي عايز بتبعدينه ماشى والله يسكسر لما عن رواية. وروي لشيدي ودعاء غبطانة. أنا سبت بعدينه نينام بقين والله بقاي حق بي إذن كنت هاي عاو. هذا تاريخ دي إني حماي ترتريا. خير با غبطان خير سنهر ويغا درچين سلام بي إغا ريدين وريال كودة أنا كو عبادي ساكينا ديرو سرادنا إغا ديري سيدة دين كريمي حبيب شكيت اللعاق با هل كان كوغسو غيسينا كاكين عرور ورمحاتر اللعاق هداني دين سو نغونا يا نولان ميسان اي سيسوغ أنيقو مالما بدن بانو فيرسان اي مسو اي مسنا مدحا لغا ديلي أنيقا أنا كدل اي oo hadda waaba naaga doonba tii loo keenana waa ku afuufaya adiba kasiisid indhaha qalbiga ka dadsan ba boqol jiro oo zita ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1982 halka jenedu uu ka dhashay 1977